والسلام على رسول الله. bulshada reer Gabiley aad iyo aad baan idin salaamayna. Wada socoteen oo Itoobiya aanu ka nimi. Wixii aanu kala kulannay waxaan u maleynayaa social media aad ku wada jirtaan oo waxba idin kama qarsoona. Waa aragteen baan u maleynayaa dawladuhu marka aan qofka soo fuulaya xukunka soo fuulaya inta ka horeysa siyaarad kala duwan bay wax u muujiyaan. kuma dhawaaqaan oo afka kuma kala qaadaan cidaasaan muctaraftin cidaasaan noqday laakiin siyaaro kala duwan iyo diblomaasiyad baa lagu hadlaa waxaan u maranayaa social media waad aragteen in wax idinka dhimayeen war badan idinka dhimayeen u malayn maayo waa haysaan baan u malaynayaa heer federaal iyo heer kilin iyo heer bulsho looma kala hadhin waad aragteen baan u malanayaa waa la socotaan taa intaasaan ka oranayaa halka kan maanta waxaan xasuustay bari 2011 aan xajka tagay Makka xaramka aan ku sigtay maanta waa ummadii ugu badnayd ee ka labaad ee aan arko ummad sidaas oo xamaasada inta la ku jirto aad iyo aad bay xasuustay anuu ragga qaarkii haddaan maanta ahay waxaan oran lahaa war bulshada rabitaankeeda iyo dareenkeedu waan aragnaa war doorashada kharashkeeda ay naga daayo arintu waa dhamaatay sidaas halkaas ku dhamaatay runta haantii hadday wadaniyiin yihiin ama rag dalka u dhaxaya intaasay oran lahaayeen maanta waaba inoo soo gaabin lahaayeen baash waxaan u maleynayaa wax badan oo aan idhaahdaan ma jirto la yaab iyo mataqaanaa fajacisu baan nala kulmay populationka dareenka aanu aragno iyo soo dhaweynta aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa iminkana sida arinta aynu hadalka u soo gaabino waxaan ku xiginayaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye Maxamed Kaahin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.